daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan ka qaadi doono Aniisa Saleeban Aadan Koodhe oo ka tirsan hoggaanka sare ee qurbajooga midnimada Muuse Abukor. Waxay khadka telefoonka si toosa ugaga jirtaa magaalada Toronto ee waddanka Canada. Aniisa, ku soo dhawaa wareysigan gaarka ah ee aan ka qaadayo, maxaa la oran karaa ayaa colaadda galbeedka gobolka Sanaag soo celcelinaysa? Colaaddaasi waxay la soo noqnoqonaysaa run ahaantii waxa dheeraad ku ah dowladda oo dadkaasu way heshiin lahaayeen arrintoodana meel bay dhigi lahaayeen haddii ay dowladdu ka dhex bixi lahayd ama si daacada ay wax ka qayn lahayd arrintaas. Way waxaa jooga wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo arrinta gacanta ku haya, sidoo kale madax dhaqameedkii galbeedka gobolka Sanaagna isna wuu joogaa. Soo maaha in arrinta iyaga faraa looga qaado oo ay xaliyaan? Marka ugu horeysa wasiirada labaan u kala qaadaya, wasiirada qaarna waa magacuyaal, qaarna waxa weeyaan wasiiro sharcidaa ku shaqaynaya. Haddii aan ku horreeyo wasiirada halkaa ku sugan ee beesha habarjaro waa magacuyaal, sababtaan saa ulahayna waxa weeye wasiirada iyo dadweynihii way kala xiifuteen, iyagii ayay ciidamada qaranku ilaalinayaan, dadkoodiina matihi karaan, lamana sheekaysan karaan, waxna kama dhammayn karaan. Haddii aan dhinaca kale eego wasiirada ee dhinaca kale ka socda ama beesha dalxiis ka soo jeeda ee hoggaamiya Waran Cabde, waxaan u yaqiinsannahay oo aan u naqaanaa inuu yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Daxsoom. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaynu ognahay inuu yahay taliyaha madaxweynaha Somaliland, laakiin amaamiirta meesha ka soconaysa waxaa fulinaya ama amaamiirta lagu shaqaynaya waa amaamiir iyo go-aamo dhinaciisa ka soo baxaya. Waa tahay, maxaad caddayn u haysaa arrinta? Waxaan caddayn u hayaa dadka dalka jooga ama deegaanka jooga, anoo deegaanka ka soo jeeda, dadka waxgaradka ah ee maanta ku sugan ayaan caddaymo ka hayaa ee la xiriira arrintaas. Waxaa jirtay iyaduna jabhad galbeedka gobolka Sanaag muddooyinkii ugu dambeysay ka jirtay oo lagaga dhawaaqay. Jabhadaasi dadka ku dhawaaqay dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in qurbaha laga abaabulayo. Sideed u aragtaa adigu arrintaa? Horta, marka ugu horeysa jabhadda anigu aad iyo aad baan u taageersanay, waana soo dhaweynayaa. Jabhadda runtii kumay bixin wax ah talo, badanaana sida aynu ognahay jabhadaha adduunka ka baxaya waddan kastaba waxay ku baxaan cadaalad darro, nina ma jecla inuu gurigiisa intuu ka baxo qori iska qaafo. Nimanka jabhadda ah maxaada maanta ah jabhadda waa niman cadaaladdarro ka tirsanaya dowladda Somaliland, kana mid ahaa xukunka Somaliland oo ciidamada militariga iyo ciidamada kala gaarka ah ku jiray, oo runtii darajooyinkoodii qaar laga qaaday, qaarna dhaqaalihii ay shaqaysteen ee ay runtii dhididkooda ahaa loo diiday in la siiyo. Waa tahay. Marka ma waxaad u aragtaa anisay wixii lagu waayo wanaag in lagu xili karo xumaan? Soomaalidu waxay tiraahdaa nin cadaalad waaye, rag cadaalad waaye sida ay u shakirayaa. Haddii aan soo qaado wax kastaba waxay ku wanaagsan yihiin xaqiiqatan cadaaladda. Haddii cadaalad la waayo, qoy caaradii ayaa wax lagu hagaajin karaa, waayo sababtoo ah danka dalkeenu sida uu dowladdu ay waxu wado dowlad dadka dhegeysanaysa oo dadka maqlaysa oo tixgelinaysa ayaan dalka ka dhisnayn. Teeda labaad, waxaa kaloo jirtay jabhaddan jabhad baa ku horreysay, waxa weeyaan jabhaddii jabhadda ku horreysay ee aynu ogeyn ee dalka dibadiisa u baxday ee adowga la soo safatay ee kasoo hub qaadatay ee dalka soo gashay ee maatada iyo xaqayda laysay. Go-aankii madaxweynaha ama xukuumadda Soomaaliland ka qaadatay ayaa wuxuu ahaa runtii halkii laga ciqaabi lahaa ayay ku boofeen oo daljooyin ku heleen qaarna kaga mid noqdeen ciidamada Soomaaliland. Marka sharciga Muuse Biixi uu saxeexay ama shaabada uu ugu dhigtay Soomaaliland in laga jabhadeeyo, runtii dowladda ayaa ka mas-uula in cid kale lagu cambaareeyana waa dambi. Waa tahay Aniisa, dadkiini qurbajooga ahaa ee gobolka kasoo jeeday, markaad sidaa u hadlaysaan soo lama odhan karo dhibaatada gobolka Sanaag idinka qayb ka ah? Walaal maya, lama odhan karo oo xaqiiqdu waxay tahay annagu dadka qoriga wataa ama dalkii jooga ma nihin. Run ahaantii dowladda Soomaaliland ayaa ka dambaysa in qori laysu qaato, sababtoo ay tahay waxa weeyaan markii cadaalad la waayey ee muwaadiniintii la kala karantiyey ee muwaadiniintii qaarna laga dhigay inay yihiin muwaadiniin, qaarna laga dhigay laaji oo loola dhaqmayo guraha la geliyey. Run ahaantii waxaa la odhan karaa dowladda Soomaaliland ayaa ka dambaysa maanta waddada la qaaday. Haddaad tihiin qurbajooga reer Soomaaliland ee kasoo jeeda gobolka Sanaag iyo bariga Soomaaliland, sidaad u aragtaan iminka Soomaaliland darnimada iyo sida ay wax u socdaan? Soomaaliland maanta run ahaantii sida loo hogaaminayo ee muuqata, haddaan lahay qurbajooga
مدة لبعض شيئي أن الصومالية كم دهين وحرنتين قبصتي أو أن الصحراء إن الحمر ما أنت روح موقت الصومالي لأن إن أي هرجيسة هاي صوته سببته أي تهاي هرجيسة أي دور المري إن لم في دور المو وكشقين يا وكتر ما أنت تخلي دي صومالي لأن وحول ملك أو حلقة في أنا هين هرجيسة إن واحد لا نشلو marka Soomaaliland maanta waxa haysta hargeysa sidii xamar loo haysan jiray ee sabab xayna way hay anisa en halkaas en marka dhinaca laga eego kale miyaan la oran karin en dadkii joogay ee mawaadilinta ah ayaa hargeysa dhistay barigana dadkii en joogay ayaa isaysta oo qabyaalad iyo wax kale oo dalkii burburinaya ku mashquulsan en lama oran karo walaalo en Soomaaliland sida ay ognahay hargeysa waa caasimadda Soomaaliland dadka jooga ee ugu badan hargeysa ee maanta wax dhaqaale ee geliyay ee dabaqyada dhaadheer ka dhigtay waa dadkii reer bariga ahaa markii ay waayeen dowladnimo iyo meel ay hantidooda la joogaan oo dowladu ka jirto oo caasimaad ka jiro ayay dadkii waxay u soo wada guureen hargeysa marka dowladnimadii ayaa halkaa ka jirta halka saasaara keentay inay dad ay xagga runtii la dhigto laakiin macnaheedu ma aha dadka u dhashay hargeysa keliya ayaa deegaanka dhistay dowladnimadii dhaqaalihiina waa laga dhisay dhinacan wata yanise in waxa jiray in hudheelka in hargeysa kilaab oo ay dawladdu la wareegtay in oo laga kireeyay muwaadiniin ka soo jeeda in bariga Soomaaliland markii hore arinta maxaa ku jaban hadii ay dawladdu hantidan markii hore la lahayd iminkana ay dib u noqotay arinta uu kale ku walaalo waxa weeye waa boob cad oo bareera wana sababaynaya asliyan hudheelka dawladda Soomaaliland way lahayd laakiin contract ayay la saxeexatay muwaadinka ayna wada garanay suudaansiyiin xaajid du'aale kontraagaas waxa weeyaan waddo ay u soo martay iyo dariiq ayay leedahay dawladdu laga madaxweyne oo madaxweynaha ka horreeyay ayaa saxeexo dekreti madaxweyne ayaa lagu siiyay lagu saxeex maantana inay dawladdeenu la noqoto haddii ay la noqonayso sharciga habka sharciga iyo wixii ka bixiyay kontraaga ay raacayso waxa weeyaan wixii dhaqaale ka galay iyo juhdi in loo soo celiyay lahayd laakiin waxa muuqata xaqiiqatan in laga qaatay oo loo awood jirto wakaa awood weynay baawalkan anigu haysaa inay sheekadu tahay boobka dalkeenna ka socda waa runtii midan indhaha laga qarsan karay marka laga yimaadaba huseelka meel kasta dalka ee dhulkoodii xoog laga qaaday taasaas ugu filan tusaale cad oo dhow ugu dambayntii wareysigeenna waynu soo gebagabaynaynaa sidee baad u aragtaa in colaadda galbeedka gobolka sanaag iyo dib u dhaca bariga Soomaaliland ay xal u tahay xalku wuxuu ku jiraa marka ugu horeysa dowladdu ma aha dhexe waa dhinac heer bay la socotaa reerna weeriyanaysaa buurahay gelisay marka xalka loo baahan yahay in la sameeyo waxa weyaan dowladdu inay ciidamadeeda kala baxdo oo ay ka tagto gobolkan dadkan awal buu wada degenaayeen iyagaana heshiin kara laakiin siyaasadda ganacsiga dhiigga muwaadiniinta ha laga daayo ciidamadana ha laga qaado talabaad ninkii xiraha u ahaa nabadda ee colaadana wax ka tiri karayay nabaddana wax ka tiri karayay oo suudaan sabiidin kookay ay waxaa kale oo jira walaal oo runtii aan cambaaraynaya laba dumara iyo ilmahoodii yaraa oo ku xidhan saldhigga ceeri gaabo dumarkaas waxay u xidhan yihiin dembi ayna iyagu lahayn iyo eed ayna lahayn ayaa dhakada loo saaray dumarka waxaa loo soo xidhay ninkii axmed faarax ee fadhigaab ninka sacad yuunis ku dilay halkii laga raadin lahaa isaga iyo kuwii sacad yuunis ee dilay inantii axmed faarax ayaa hablihii uu inanku qabay ayaa lasoo xidhay adduunka kama jirto qof dembi uuna lahayn dembi qof kale loo qabto dowladdu sida ugu dhaqsaha badan la weynay hablahaa soo dayso iyo ilmahooda yar marka macquul ma aha taasoo xal ma noqonaysa mana dhahayso uun baa lasii xumaynaya waa tahay daawadayaal taasina waxa ay ahayd Aniisa Saleeban Aadan Koore oo si toosa igaga warramaysay khadka telefoonka magaalada Toronto ee waddanka Canada.